السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارت شرفت كرامة احترام كيما موسكا بدن آد بانيني سلامينا وقت وعن نرال قروح بدن عافمات تامة يا مستقبل فيا يعني نير رجينينا يكسو دوادة كنال كينا عافماتك يدريل كعافماتك نلوشا موغال كم وحي نكسو قادنينا سؤال ويديميد لين سؤال ويديي أو تلماما إسا dadka inta badan ku dhaca ficilka aadka u foosha xun ee waqtiyo fara badan aynu ka digno kana digi doono in badan isla markaana aynu soo qaadano qaababka iyo wadiiqada dadkaasi ay ku joojin karaan alla kacabsigu uu kow ka yahay iyo qaabka jirka ay baabiisay dib lagu soo celinayo aafada lagu magacaabo siigada ayaa dadka qaar waxa ay sheegayaan madhaba mise waa xaqiiq dadka inta badan ficilka muddo dheer waday inay saameyn ku yeelan karto xataa hadday reer yeeshaan ilmaha caloosha ku jira inay saameyn aad u ballaaran ay ku yeelanayso iyagoo su-aashoodu ay u dhacayso in dhinaca koromosoomiska yacnihi waa nudayaasha ilmaha uu ka samaysan yahay ama dhinaca dareeraha marka hiddesidaha inay wax ka dhinaanayaan oo ilmihii dhalanayo isaga oo marka aanu ahayn qaab saxa ama markaa jidhkiisu kala duwan yahay ama markaa maskaxdiisu ay kala duwanto se u shaqaynaysa yar tahay ama uu baaralaysir yahay yacnii qof caadi inaanu dhalan karin ee qof ay wax ka sii yihiin ama waxay ka qaldan yihiin inay dhalan karo arrintaasi ma waxbaa ka jira bise wax saameyna kuma yeelato dadka siigaysan jiray ama iska daayay ilmo caadiya ayay dhali karaan oo si caadiya u fakaraya oo qof caadiya oo noloshiisi caadiga ay sida ilmayaasha kale ama caruuraha kale dadka aan iyagu ficilka abidkooda aan taaban ama weligood aan ku sifoobin ubadka iyo tafiirta ay dhalaan oo kale ayay dhali karaan miyaa dadka iyagu siigaysta mise caruurta ay dhalaan way ka duwanaanaysaa yacnihii ubucuda su-aasha ama kweshiniskayna hor yaalla muhiimadeedu intaas ayay u dhacaysaa haddaba dabcan su-aashaas ayaa waxay noqotay ka jawaabisteeda inaanu dhakhaatiir fara badan aynu markaa waxyaabaha ay ka qoraan aynu dub u eegno waxaa kale oo jawaabteeda ku xidhnaanaya muddada uu qofku isaguna waday ayaa sidoo kale ku xidhnaanaysa waxaa kaloo ku xidhnaanaya qofku isagoo reer leh ayuu ficilka ku dhacay miyaa taasina iyaduna waa su-aal imanaysa meesha oo ka imanaysa haddaba waxyaabaha inta badan dhakhaatiirtu qaababka ay arrintan ay salka ugu samaynayaan ayaa waxay ku soo dub noqonaysaa su-aalaha aynu isweydiinayna dhakhaatiirtu waxay aaminsan yihiin ama markaa dabcan ay rumaysan yihiin haddii qofku uu muddo kooban ficilkaa waday kadibna uu joojiyo nafaqeeyo jirhkiisa oo awood jirhkiisa uu geliyo in ilmaha uu dhalo iyo ilmo inuu dhali karaba inaanu hadal ka taagnayn ilmuhu dhalaana noqonayo ilmo caadiya oo markaa koromosoomiskiisii iyo hiddesidayaashiisa ay sax yihiin oo aan noqonayn qof kala dhiman ama qof aan caadi ahayn ama aanu markaa ay wax ka kharriban yihiin aanu dhalaynin yacnihii waxay ku xidhnaanaysaa short timeka iyo long periodka ama long timeka waxa loo yaqaano ayay ku xidhan tahay qodobkaas waa qodobka koowaad qodobka labaad waxay u asteynayaan dadka iyagu muddada dheer arrinta noocaasa waday isla markaana ficilkiiba iyagaan joojin oo jirhkoodiina aan nafaqayn oo aan tamar iyo awood fiican lahayn hawshan gudagalaa ayaa waxay marka horeba su-aali ka taagan tahay inuu uur samaysmi karo haddaba xataa haddii uu samaysmo dhakhaatiirta qaar waxay aada u aaminsan yihiin weliba dhakhaatiir aad u badan weeyaan nambarkoodu inay arrintaasi ay ku abuuri karto ilmihii inuu soo dhaco inuu dhicisiimaado in lagu guulaysan waayaba uurka inuu samaysmo laakiin ilmo badqaba oo caafimaad qaba inaanu dhalanaynin maadaama oo tarankii ka imanayay lamaanaha ay aada daciif u yihiin ama ay aada u liitaan inay arrinta noocaasi ay dhici weydo ayay tilmaamayaan dhakhaatiirta qaar markaa uurku waa samaysmayaa laakiin ilmihiiba soo dhalan maayo isagoo caadiya ee caloosha uu ka soo noqonayaa ama wuu soo dhacayaa ayay aaminsan yihiin kuwo kale ayaa iyaguna waxay aada u aaminsan yihiin in xataa haddii ilmuhu dhasho dadka muddada dheer ee tobanaanka saraaya waxaa loo dhaafa arrintan waday hadday guur galaan in haddiiba ay dhacdo inay uur samaysmo
oo ilmo dhasho ilmahaasu inaanu wax ka qayb noqonayaan xataa haddii ay waxyaabaha jidhkiisa iyo qaab dhismeedka jidhkiisa ay wax ka beddelaan waayaan dhinaca fikirkiisa inay saameynayso oo ilmaha hadhowta waxbarashadiisii iyo caafimaadkiisii iyo firfircoonidii iyo fikirkii quruxda badnaa ee maskaxda qofku markuu yar yahay waa fakar badan yahay maskaxdu waa energisig waxyaaba badan buu ka fakaraa kabaasitiga xiftiga maskaxdu aad buu badan yahay qofba qofka uu ka yar yahay inuu wax ka barto wax ka xiftiyo aqoon yeesho xilliyada sababta dadku marka ay yaryar yihiin waxbarashada ay ugu fiican yihiin arrintaasi inay meesha ka bixi doonto inuu ahaan doono qof fekerkiisu aad u kooban yahay oo dhinaca maskaxda ayay saameyn kaga samayn kartaa ilmahaas ayay dhakhaatiirtu aaminsan yihiin qaar ka midu waxaabay aaminsan yihiin jidhkiisa laftiisu inaanu ahaan doonin jidh aad u awoodaysta oo tamar fiican leh oo ilmaha koritaankiisa ayay ka qayb qaadan doontaa ilmo lafihiisu ay yaryar yihiin awooddiisu ay daciif tahay ayaa dhalan kara ayay aaminsan yihiin dhakhaatiirta qayb ka mid a oo iyaguna qaybta embryolojiga ama urjiifta qaybtaas runtii ku takhasusay ama specialistiska ku ahi arrinta kale ee iyaduna runtii dhakhaatiirtu ay aadka uga digaan waxa ka mid a in maadaama arrimahaasoo dhan shakigaas uu dhici karo oo ilmaha fakerkiisii iyo awooddiisii ay wax kasii noqon karaan ama marka horeba lagu guulaysan kari waayo inuu uur yimaado ama marka labaad ee uurku dhasho calooshii ilma caafimaad qaba lagu guulaysan waayo inuu soo dhasho ama hadda haddii uu dhasho ay wax kasii noqonayaan maadaama oo dadku waqti intaa leeg ay wadeen waxay cod dheer markaa dhakhaatiirtu ay ugu sheegaan dadka ficilkan iyo foolxumadan ku sifoobay inay sameeyaan inay joojiyaan kadibna aanay horu guursan wuu joojinayaa qofkii kadib horu guursan maayo sababta arrintaa loo samaynayaa waxa weeyaan jidhka ayaa loo baahan yahay inuu iskabo inay unugyadii sidoodii ay noqdaan inuu qofkii nafaqoobo inuu tamar iyo awood yeesho inay markaa jidhkii ayaa si dabeeciya ama natural-a ayaa waxa uu isku samaynayaa inuu reback up wax la yidhaahdo samaysto ama restoring sameeyo nutrient ama uu jidhkii isagu dub isku gabo oo reseelkal automatica uu isgeliyo ayay ka soo qaadanayaan weliba marka jidhku iskabo ee qofkii qof caadiya noqdo ee balwaddii iyo caadadii iyo wixii markaas ula qabatimay jidhkiisa ay ka baxaan inuu bilaabo haddana nutrition balancigiisa inuu saru qaado oo isnafaqeeyo oo baanasho wax la yidhaahdo ama nafaqo uu jidhkiisa aad ugu taro arrintaasi waxay u horseedaa markaas dadkaas inay ilmaha ay dhalayaan aanay ka warwarin in uur dhacana aanay ka warwarin marka xagga samaawiga laga yimaadayo inuu ilaahay ogolaado oo dabcan inaku aynu aaminsannahay inuu qof kasta ilaahay siin karo qofna ka dayn karo qofna uu badin karo ubadkii awlaadda haddana waxay dabcan dhakhaatiirtu ay aaminsan yihiin markaa haddii qofku isbaanto muddo kadib dabeetana uu guri yag leesho ama uu reer iyo qoys u abaabulo oo uu doono inuu reerkiisa dhisto ama uu guur u sameeyo inay wax kastaaba caadi ay noqonayaan warwarku yaraanayo walbahaarku yaraanayo uur dhacayo ilmo caafimaad qabana lagu guulaysanayo wax dhicis la yidhaahdaana aanay imanaynin ilmuhu markuu dhashana ilmo caadiya oo fikirkiisa saliim yahay oo waxbarashadii qabsan kara caadi u kori kara awooddiisa jidhku ay sida ilmayaasha kale ay noqon karto ayaa aada loo aaminsan yahay haddaba arrinta noocaasa si aanay qofka ibni aadanka ahi aanay ugu dhicin innaku aynu ogsoonnahay mar kasta ficilkaasu inuu yahay ficil ka hor imanaya oo xaaraanku waa diinteenna macan isla markaa ka hor imanaya dhaqanka iyo asluubta iyo akhlaaqada fiican isla markaa ka hor imanaya caafimaadka qofka liidaya ee heerkaa gaadhsiinaya xataa inay u tallaabto tafiirdiisa dambe iyo ubadkiisa inay u tallaabto inuu qofkaasu aanu arrinta haweysan oo aanu u dhowaanin oo ficilka aadka u foosha xunu aad uga fogaado haddii uu qofku markaa dareemo dhallinyarta ahi inuu awood iyo waxyaabo noocaasa isku arkaayo inuu soomo haddii kalena guur uu qaashaarto oo uu guursado intaas ayaynu ku soo uruurinaynaa waqti aad u wacan nolol qurux badan caafimaad taama iyo mustaqbali faya ayaan idiin rajaynaynaa wasalaamu calaykum.